degmo xuduudda Wajaale waxay ka mid tahay magaalooyinka ganacsiga ee Soomaaliland ugu baaxadda badan xilligan ganacsigoodu kor u sii kacayo waxaana maanta magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale laga furay mashaariic kala duwan kor loogu qaadayo ganacsiga kala duwan ee caanaha iyo khudaarta iyo sidoo kale ganacsiga u kala gudba labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya xafiiska ka hay'adda Trade Market ee East Africa oo kaashanaya hay'adda wadaniga ah Afayoko ayaa maanta si wada jira magaala xuduudda degmada Tog Wajaale uga daafuray mashaariic kala duwan oo isugu jira dibdhus lagu sameeyo sariimada ku ganacsan haweenka ee dhinaca khudaarta iyo caanaha iyo sidoo kale dhismo ballaaran oo laga dhisayo toga u dhaxeeya xuduudaha Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana mashaariicdaasi hirgelinaya hay'adda Afayoko oo kaashanaysa hay'adda Trade Market iyo sidoo kale hay'ado kale oo caalamiya waxaana daafurka mashruucaasi ka soo qayb galay agaasimaha guriga wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Soomaaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye maayarka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan xogayaha fulinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo madax ka kala socota hay'adda Afayoko iyo sidoo kale hay'adda Trade Market East Africa iyo sidoo kale ayaan cashuur safiirkii hore ee Ingiriiska iyo sidoo kale haweenweynaha kala duwan ee loo hirgelinay mashaariicdan horumarineed ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay mas'uul ku hadlay afka agaasimaha guriga hay'adda Afayoko oo faahfaahin ka bixiyay mashaariicdan ay fulinayso hay'adda Afayoko anigoo ka wakiila agaasimaha hay'adda wadaniga Afayoko mashruuceennani sidaad ka warqabtaan wuxuu xoogga saari doonaa haweenka arrimahooda gaar ahaan haweenka caanaha iibiya haweenka sariibadaha jooga haweenka qudaarta kuwaas oo runtii laga caawin doono sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa mustaqbalka dhow iyo ka dheer iyadoo nidaamkooda sariibadahooda iyo waxyaabahana laga caawin doono insha Allah waxa kaloo la sameyn doonaa iyaduna oo xuduudda laga sameyn doonaa meel weyn oo dhismo ah oo runtii wax badan ka tari doonta isku gudubka ganacsiga haddii aan la yiraahdo labada dal Itoobiya iyo Soomaaliland dhinaca kalena Afayoko maadaama mas'uuliyiintii dhinacaas ay nala joogaan sidaas la mid mashruucuna qaybtiisa kale uu ka socdaa maayarka degmada Wajaale ee isagana waan u mahadnaqaynaa runtii Itoobiya dhamaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin xalaal iftiin baa la qashaa maanta mashruucii wataa la idin hor keenay aanu ku baraarujinaynaa oo dawladda Soomaaliland u horeyso in si wanaagsan mashruucan looga wada faa'iideysto maadaama dalkeena waxtar ballaaran u leeyahay Trade Mark iyo waxaan iyagana u mahadnaqaynaa runtii hay'adaha ka gacanta siiyay ee UK ay u horeyso midowga Yurub igad la Trade Mark lafteeda runtii oo niman dhalinyaro ay daadihinayaan waad mahadsantihiin dhammaantiin mahad oo dhanna ilaahay baa iska leh sokor waxa halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan kiilka hay'adda Trade Market iyo sidoo kale safiirka hore ee dalka Ingiriiska ayaan cashuur iyo sidoo kale iyaguna iftiimiyay muhiimadda mashruucan sida aad la socotaan muddaanu soo wadnay bilowgiisii hore waxaanu sameynay la tashi magaalada ah si markaa duruufaha aanu ogaano aanay noqon mashruuc dusha lagaga keenay sida aad la socotaan halkan bishii afraad ayaan ku kulannay markii koobaad tashigaasi waxa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo ay ugu horeysay in dib loo qaabeeyo magaalada Wajaale gaar ahaan dumarku suuqa ay ku ganacsadaan waxa kale oo mashruuca dhinac socday mashruuc kale oo isaguna infrastructure yar oo laga dhisi doono xuduudda oo isaguna ujeedadiisu ay tahay sidii isku socodka khudaarta caanaha iyo wixii la halmaala ee xuduudda ka tallaabaya iyadana ay idinku fududeeyaan cidi hadba ku shaqo leh ama customka ha noqdaan ama dawladda hoose ha noqdaan ama immigrationka kaana waxa laga dhisi doonaa isagana xuduudda agtiisa waxa sidoo kale mashruuca ku jira wacyigelin xanuunkii COVID-19 laba kaclayn buu sameeyay laba kaclaynta uu sameeyayna runtii waa laga taxadiro si markaa suuqa lagu ganacsanaya uu noqdo suuq aan xanuunka sii gudbin ee uu noqdo suuq u adeega dadka si safe ah mashruucan iyo asaasidiisii sida halkaa ka muuqata Safe Trade Emergency Facility baa ku qoran waa mashruuc runtii hay'adeedu aan ka hirgelinay Afrika oo dhan baabuurta xamuulka ah ee cargo-ga qaadaya ee xuduudaha ka tallaabaya iyo wixii la halmaala marka
waxaan ka jawaabaynay sidii xuduudana loo furi lahaa sida magaca uu ka taagan yahayna si safe ah oo ganacsigu u dhici lahaa oo aan xanuunkaasi aan u sii fidi lahayn aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dumarku sidii wanaagsanaayay noola shaqayseen annagu trademark ahaan iyo dhan aniga oo hafiyo ka daba socda waxaanu ballan qaadaynaa in uu Togwa Jaale laga sameeyo maxaa la yiraahdaa market tusaale u noqda marketada Somaliland sida ay tahay inay u ekaadaan taamicneedu waxa weeye idinkuna waad ku eegasiin wixii aynu ka wada hadalnay ee ahaa masquul oo ahaa jikam dibadda la idinkaga saaro oo ahaa meel aad ku nasatiin oo lahaa maxaa la yiraahdaa meel caanaha la dhigo oo dadkan dibadda yaala gudaha la soo geliyo oo kuulinkii ah nashqadu way ku wada jirtaa haddeertoole waxaanu sameynay meeyarku uu nooga yahay guddoomiye iyo xogayuhu guddi yar oo shaqada si joogto ah ula eega Hafayoko inay shaqadii sidii la doonayay u wadaan halka waxaynu ku jira 3 dumar oo mid tahay ka socoto caanaha qaar ka socoto vegetable-ka qaarna ka socoto hilibkii marka marar badan waxa dumar ka dhacda inay jiraahdaan dumarkan tagaya tolo maxaa la soo siinaya idinka inay hadlayaan cidna waxba lama soo siinayo ma maqasheen mashruucu hagaagana idinkoo dhan buu inay hagaagaya hadduu xumaadana idinkoo dhan buu ka xumaanaya muhiimadda imika waxa weeye baahidiini waa la qoray engineer gas iyo Hafayoko si fiican ba iyaguna ugu dareen nashqadii idinka waxa la idinka doonayaa meeyarka iyo xoghayaha sida ula shaqayn lahaydeen soo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale ee loo hirgeliyay mashaariicdan in la daafuro mashruuc kamida 10 mashruuc oo caalamka ama Afrikadaba inay Wajaale ka mid noqoto farxad weyn iyo nasiib ayay noo tahay cudurkan adduunka safmarka ku ah COVID-19 Togwa Jaale waxay ka mid tahay goobaha xasaasiga ah maadaama ay tahay xuduud bulsho badan ay ka ganacsato taasi waxay keentay in foorjigni badan la sameeyo haddii albaabka dalka laga gelayaa uu dhowrsanaado dalka intiisa kalena waa uu dhowrsanaanayaa laakiin haddii albaabkaasi la soo jiiro dalka intiisa kalena halkuu ku jira waxay tahay noo dheer inagu waxaynu nahay dumarka sariibada ku ganacsada ee ah fadhiya meesha ee loo keenay mashruuca ka dumar ahaan waxa la inaga doonayaa inaynu si sharaf leh oo milgale oo qiimo leh inagoo gacmaha haysana inaan uga shaqayno oo aynaan wax goldoloola ah ama dhibhawla ama dhibaato ah inayna inaga iman inagoo waxaas yahay danaheena soo kale halkaas ka hadlay maamulka magaalada ganacsiga degmada Togwa Jaale sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye aad bay farxad weyn ay maanta noo tahay horta kolley intii aan joognay ka maamul ahaan ama ka xoogayaan degmada Togwa Jaale waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee degmada Togwa Jaale lagu daafuro nasiib baynu maanta u helnay in mashruucaasi 9 dawladood iska kaashadeen ee ay gacanta inoogu hayo ama uu maanta maamulayo weliba nin u dhashay degmada Togwa Jaale waa nasiib wanaag gaara iyaduna ayaa waxaanu hawshooda ogaanay trademark inay hawsha waday runtii aad baan ugu farxay misariimadii laynoo qalabaynayo laynoo dhisayo kharash intaa leeg la gelinayo annagoo hawshii wada wadnaa ayaa aad loo mahadsan in qoladii kale hay'adiina lagu soo noqdayna markaas yiraahdeen ribeer baan inuu sameeynaa sariimadii markaas aan ku nidwad mahadsantiina mashruuciini meel kale noogu duwa hay'ad baa imka noo dhisaysay runtii waa la dhisi doonaa sariimada hadduu alla yiraahdo laakiin trademark iyo Hafayoko oo wada socda anagu ka maamulaha waxaan uga baahanahay in qorshaha sariimada loo dhisayo aynu barbilow ilaa dhammaan ka wada socono iyo sida loo qaabeeyo faa'iido aad u weyn
waayo dadkayagii iyo dumarkayagii oo loo helay meel nadaafad leh oo ganacsigooda iyo mashruucooda aada iyo aada wax badan uga qabanaysa. si aada baan ugu farxay markaan arkay nashqada hordhaca ah ee Afayoko iyo soo diyaariyeen trademark ee leh suuliye gaara, ee leh meel dumarku ay ku tagadaan, ee leh meel qiiqan iyo kijo u gaar ah. runtiina intii hore ka ballaaran oo ay kaashanayaan hay'adda Afayoko waa isu socodka labada dal. waxay weeyaan un mashruucu muhiimadiisu ay tahay in la dhiirigeliyo baayac mushtarka, taasi oo iyaduna ay noqotay sabab noqotay xanuunkii inagu yimi COVID-19kii oo mashruucani u daaran yahay si laynoo wacyigeliyo xanuunku. waxaan isira dul taagayaa in allaala inta COVID-19ka dhakhaatiirtu yidhaahdeen hal la qabto ama hal la sameeyo waa inta weysadeenna ay ku xidhantay. marka hore waxaynahay dad muslima, waxaynahay dad nadiif oo clean. trade market waxaan leeyahay in maadareyaal idinkoo mahadsan horta hawsha si fiican u dardargeliya sidii ku ballan qaadeen hawsha inaa u wadaysaan mashruucana u wada. muhiimaddu waxa weeyaan aaminaad. muhiimadda ugu fiican waxay noqotaa in waxa qofka lagu aamino oo inuu ilaahay ka boqo ummadiisa mas'uuliyadda uu hayo ama waxa loogu soo dhiibay inuu sideedii u gaarsiiyo. gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guriga wasaaradda ganacsiga oo shirkadaha dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed. wajaale waxa weeyaan waa laf dhabarta dhaqaalaha ganacsiga Somaliland. tan maanta ugu joognaa waxay sii xoojinaysaa inay dardargelin halka ay joogto ay ka sii xidhaato. daween ognaho wax kasta in cunno wax laga soo iibiyaa sariibad. halka wax laga soo iibinayaa haddayna ahayn meel ku habboon caafimaad ahaan iyo nadaafadeedii qoys kasta reer Somaliland way saameynaysaa. marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in rajada wanaagsan ee idin soo socoto idinkana farxad bay tahay inaad maxay hayday maanta ganacsigiinu halka u taagan yahay kor uga sii kici doono. taana waxa weeyaan ganacsigii bay dhiirigelin u tahay iyo maxay hayday dhaqaalaheedii kor u kacaya. wasaaradda ganacsi ahaan hadda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in wajaale ay heer gaadho oo maxay hayday waa deked waa hab waa meel istiraatiiji ah oo waxa weeyaan inaga Ethiopia iyo cidii kale timaadaba in wax ku kala wareegsano. marka waxa weeyaan muhiimad weyn bay wasaaradda iyo ganacsiga inay u tahay Somaliland waanu dareensanahay. wayaan la xaaji telefishinka qaranka magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale.